ilaa 7 askari oo ka tirsan ciidamada booliska ee ismaamulka Wajeer ayaa la sheegay in ay ku dhinteen weerar bambaano ah oo la sheegay waa nooca wadada lagu aaso taasoo la toonsan yahay inay ka dambeeyeen ururka Al-Shabaab deegaanada u dhaxeeya Riiba iyo Konton ee ismaamulka Wajeer. Wariyaha halkaas nooga soo warrama Xasan Nuur Cilmooge ayaa ka warramay. meel u dhaxeysa deegaanada Riba iyo Konton ismaamulka Wajeer dalka Kenya ayaa lagu dilay 7 askari kadib markii gaari ay wateen ay la qaraxday miinada dhulka lagu aaso. Laba ka mid ah askartaasi ayaa xaaladooda caafimaadka lagula tacaalayaa hospitalka guud ee countiga Wajeer kadib dhaawacyo fudud oo ay ka dhaxleen weerarkaasi. Laba ka mid ah askartaasi ayaa la laayahay halka ay ku maqan yihiin ilaa iyo haatani. Xildhibaanka laga soo doortay bariga Wajeer mudane Rashid Qaasim Amiin ayaa sheegay inay u qabanayaan wasiirka amniga gudaha dalka muddo 3 bari ah si xaaladda jirto uu wax uga bedelo. Waxaan doonaynaa nabadgelyo buuxdo oo taageero buuxdo in uu noo keeno Matiang'i within a period of 3 days. 3 bari garaan qabanayna. 3 bari kale ayaan u qabanayna inuu aysan halti matab. Matiang'i should pull up his socks. We know koro soo kaca noo yimid hadda xilinkan aan joogno maxaa laga joogaa 24 hours ayaa laga joogaa wax dowlad oo maanta ka hadlay adan inspector of police ma jiro wax taageero ay maanta ay keeneen ma leh sidii uu sheegay xareed waa dadkii meydka hadda waxaa soo qaaday shicib baa soo qaaday iyo county government. Gobanatooraha ismaamulka Wajeer Maxamed Cabdi Maxmuud ayaa tibaaxay in dowladda countiga Wajeer ay faragelin ku sameyni doonto amniga ismaamulka Wajeer si loo riixo kooxaha dhibka geystay. In annaga county government hadaan ahnay wax badan baan dowladda national government aan dhahnay shaqaha nala qabteen shaqadooda waa qaban weyn dadka dhammaana waa wiilasheenni marka waxaan doonaynaa annaga county government hadaan ahnay wax laay wixii aan haysan lacag noqota si kasta noqota. Waxaan diyaar u ahnay in aan maratay aan kaalmo siino inta diyaar u ah inay shabaab la dagaalamaan. Komishnaha ismaamulka Wajeer Lofrey Kipara ayaa xaqiijiyay tirada guud ee saraakiisha ciidanka qaraxaasi ku geeriyootay. Some few kilometers from Konton, about 4. Konton is just near to the Kenya-Somali border, about 6 kilometers away, and these officers, our good officers, were going on normal patrols, but unfortunately they were caught up in that mix. Currently, as we stand here, we have received 7 bodies, 2 police officers who are able to escape, who are being treated at the hospital, and 2 more are not traced. Ma ahan markii ugu horreysay oo ciidamo roondo sameynayo ay miinada dhulka lagu aaso la qaraxdo. Sanadkii 2018 ayay ahayd markii miinada dhulka lagu aaso ay la kacday gaari ay saarnaayeen ciidamo roondo sameynayay oo ay ku geeriyoodeen 8 ka mid ah ciidamadii saarnaa gaarigaasi. Xasan Nuur Cilmooge, Televisionka RTN, Countiga Wajeer.